روح فرحد ويلي انا المناسبه ضد مركز سو قيب غلو هذه بشرفات كاينو سميناي غولها ديغانكا عاصمه الصومالي لان هي غولها ديغانكا مغالده برهو اللبده حزبيه معارضك كسو بحي وعكلو الى مهديه ان احرمه نو صوروبين waynu maanta inoo fadhiyaa labadii musharax ee labada maayir aynu sharaxnay iyo labadii musharax aynu sharaxnay labada maayir xigeen waxaanu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee nabadda ku codeeyay ee isbeddelka u codeeyay waxa maraka isbeddelka ummad u codeysay dhalinyarada aynu maanta u sharaxayno maayirada iyo maayo xigeenka oo arkaysa intay da'doodu leegtahay waa isbeddelkii dhabta ahaa ee ummadu codaysay. Waxaa kale oo mahadnaqayaa institutionkii ama hay'adii qaranka ee noo maamulaysay doorashooyinka komishanka qaranka iyo ciidamada ammaanka iyagoo nabadgelyada ka shaqeynayay. Waxaa iyaduna guul u ah labada xisbi inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed. Isbahaysiga siyaasadeedna kuma cusba Soomaaliland. 2005-tii xisbiga kulmiye iyo xisbiga uu cid baa samaystay. Isbahaysigaasaa ku soo baxay anugu inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaan. waxaan maqlay qaar kulmiyo oo la isbahaysi uu xaaraan ma berigaas u too xalaal ahaa qaasi baab. Marka waxaan u mahadnaqayaa mudanayaashaas oo runtii iyaguna dee waqti badan iyo dadaal badan iyo tacab badan soo galay inay ka soo baxaan tartankii adkaa ee lasoo galay ee labadii doorasho is saaraa. Waxaa Ilaahay uga barayaa in ay waajibkooda Ilaahay fududeeyo, waajibkooda ay kasoo baxaan, adeega ummaddu uga baahan tahayna, adeega dhabta ah ummaddu u baahan tahay waa adeega dowladaha hoose bixiya, hadday caasimada tahay iyo hadday buraa tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay. Marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan oo bilicda magaalada nadaafada wax ka qabada waxbarashada dhammaan adeegyada uu dadku u baahan tahay ee ku xidhan noloshooda inaad wax ka qabataan baa laydinka filayaa, inaad bedeshaan muuqaalkii hore ee shacbigu uga soo baxay deegaanadii hore musharaxiintii idinka horeysay. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay hawsha idin fududeeyo, waajibkiina na idin garasiiyo. Dhalinyaro yar baa tiinada siyaasadda soo fushay, laba midun bay noqonaysaa inaad jaranjaradaa soo fusheen kor u fushaan iyo in laydin haaraamo oo halkaa dub uga soo noqotaa may mid noqonaysaa. Insha allah dub uga soo noqon maysaa. Waxaa aan shacbigana u sheegayaa uun tartan baa la galay, tartankii dee ummaddu isbeddel bay codaysay. Isbeddelkii waxaa hogaaminaya labada xisbi. Insha allahu dad magaalada magaalooyinka u adeega iyo baarlamaankaba ayay labada xisbi keeni doonaan. Xoogna ku fuuli maayaane tartan bay ku fuulayaan. Waxaan cid kasta waxaan ku oranayaa oo ilaalada shacbiga ha loo hogaansamo